kusoo dhawaada warka duurnimo caalam sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo talaada ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xilibaan mahad salaad oo weeraray xubnaha hawiye ugu jira dowladda federaalka soomaaliya ee taageersan madaxweyne farmaajo isla markaasina garbihiisa taagan sidoo kale cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ku eedeeyay dowladda inay khalalaaso xoogan ka wado gobolka hiiraan xilibaan mahad salaad oo ka tirsan golaha shacabka soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay arrimo ku aadan xaaladda dalka doorashooyinka 2021 iyo muddo xileedka baarlamaanka oo ku ekay 27 bishan mahad salaad ayaa sidoo kale sheegay in 4 cisho oo keliya u hartay madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo isla markaasina aanu weli dalka u jihaynin doorasho wuxuuna weerar ku qaaday xubnaha hawiye ee taageersan madaxweyne farmaajo isla markaasina garbihiisa taagan 27 ayuu ku egtahay muddo xileedkii golayaasha baarlamaanka duqa farmaajo ahna 4 cisho ayaa ka hartay muddo xileedkiisii doorasho la isla ogol yahay iyo daruuftii lagu qaban lahaa ilaa hadda midna nooma muuqata ayuu yiri xildhibaan mahad salaad sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in filla soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha uu damacsan yahay inuu keligiis isku caano shuba dalkana uu geliyo khalalaase xoogan oo dagaal sokeeya kadibna ka dhoofo farmaajo wuxuu yaqiinsaday doorasho xor iyo xalaal ahay in uusan madaxweyne mar labaad ku noqon karin sidaas daraaddeed wuxuu go'aansaday inuu keligiis isku caano shubo ama dalka geliyo khalalaase siyaasadeed iyo mid abnidarro ayuu sii raaciyay xildhibaan mahad salaad isla markaasina ka dhoofo madaxweyne farmaajo markii dagaal sokeeya dalka uu galo boorsadiisa ka qaato ugu dambeyntii wuxuu fariin u diray madaxda filla soomaaliya wuxuuna yidhi lama yaabani farmaajo oo waa nin garasho siyaasadeed ka arradan guulwadayaal sii luminayana ay hareerihiisa buuxaan laakiin waxaan weydiin lahaa nacamlayaasha hawiye ee hareerihiisa dhooban ma sidaan ayay dan moodeen mise marka farmaajo dalka iyo dadka dagaal geliyo diyaaradna ka raaco ayay rakaabka diyaaraddiisa ka mid noqon doonaan ayuu yidhi xildhibaan mahad salaad si kastaba ha ahaatee xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran iyada oo weli uu ismariwaa u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka ka taagan yahay doorashada dalka isla markaasina madaxweyne farmaajo oo baaqiyada soo yeeraya dhagaha ka furaystay waxa uu doonayaa keligiis inuu iscaleemo saaro dhinaca kale wasiir faqi oo digniin adag u diray dadka aada deegaanada ay ka arrimiyaan ururka al-shabaab wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka galmudug axmed macalin faqi ayaa ugu baaqay inay muddo toddobaad ahay isku soo diiwaangeliyaan xarunta nabad sugidda magaalada gaalka ayo dadka aada deegaanada ay maamulaan ururka al-shabaab ee la kulmay waxa uu sheegay in cid allaaliyay ciddii aada deegaanada ay maamulaan al-shabaab ee la hadasha aysan ku soo noqon doonin deegaanada galmudug isaga oo sheegay in wasaaradda amniga galmudug ay tallaabo ka qaadi doonto waxa uu ku amray laamaha amniga galmudug inay xiraan dadka aada goobaha ay joogaan al-shabaab ee ka dhaga adeega amarada wasaaradda sidoo kalena la maxkamadayn doono ayuu yidhi ugu dambeyntii wasiirka waxa uu sheegay in la mamnuucay in magaalada gaalkacyo lagu dhex wato hub sharci darro ah iyo dadka iyaga oo wata dharka shacabka qoryaha magaalada la dhex mara amarkaani ka soo baxay wasaaradda amniga galmudug ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan koonfurta magaalada gaalkacyo uu ka dhacay qarax ismiidaamin ahaa oo lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa maamulkaas isla markaasina dadkii weli aysan ka sabrin saraakiishii halkaasi lagu xasuuqay dhinaca kale dowladda soomaaliya oo la sheegay inay 30 ruux ku xirtay beledweyne isla markaasina qalalaase ka wado hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa dowladda ku eedeeyey in ay ku xirtay magaalada beledweyne ku dhawaad 30 ruux kuwaasoo ka soo horjeeda maamulka hirshabeelle hogaamiyaha ayaa sheegay in dadkaasi shacabka ahi loo adeegsaday in ay gacanta ku soo dhigaan ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa itoobiya waxa uu ugu baaqay dowladda soomaaliya iyo maamulka hirshabeelle in ay xurriyadooda u soo celiyaan dadkaasi shacabka ahi waxa uu yidhi musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame waxaan xog ku haynaa in magaalada beledweyne lagu xiray 30 ruux oo dhaqdhaqaaqayaal bulsho ahi waxaana ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka in ay dadkaasi dib loogu soo celiyo xurriyadoodii waxa uu intaasi ku sii daray waa xaq dastuuri ahi in cabashada lagu muujiyo dibadbax nabad ahi waxaana dembi ah in awood dowlad iyo tan iyo ciidanka amisom loo adeegsado caruurta cagajugleynta iyo cadaadiska shacabka isla markaasina sharci darro ay tahay si kastaba ha ahaatee magaalada beledweyne ayaa waxaa la xirxiray raggii soo abaabuli jiray bannaanbaxyada isla markaasina shacabka intooda badan aad ugu soo horjeeda maamulka hirshabeelle ee sida qasabka ahi lagu dhisay isla markaasina xildhibaanadii iyo madaxdii halkaasi lagu doortay filla soomaaliya loogu soo dejiyey si kastaba ha ahaatee shacabkii ayaa gebi ahaanba waxaa loo adeegsaday ciidamada amisom itoobiya iyo jabuutiyaanka halkaasi jooga isla markaasina guryahooda loo wada galay la wada xiray
xog xasaasi ah wakiilada beesha caalamka oo ka dhigay tala xumida madaxweyne farmaajo fariin adagna u diray dowladda federaalka soomaaliya kulan khadka internetka ay ku dhex maray wakiilada beesha caalamka iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa looga hadlay xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka iyadoo dalab la gaarsiiyey ra-iisul wasaare rooble islamarkaasina waxaa wehelinayay golihiisa wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya ra-iisul wasaare rooble ayaa waxaa kulanka ku weheliyay wasiiro ka tirsan xukuumadda wuxuuna kulanka kadib ka hadlay warbaahinta dowladda isagoo ugu baaqay musharaxiinta madaxweynaha ee diidan hannaanka doorashada inuu diyaar u yahay in xal loo helo cabashadooda islamarkaasina wararkaynii hore ayaan ku tabinay hadalkii ra-iisul wasaare rooble warbaahinta ka hadlay qoraal kooban oo ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay inay axaddii warbixin ka dhagaysteen ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada arrimaha ku saabsan qorshaynta doorashooyinka amniga iyo maaliyadda islamarkaasina magaalada muqdisho xaaladeeda aad u cakran tahay saaxiibada beesha caalamka waxay ku celiyeen baaqoodii ahaa in la wada hadlo si loo hubiyo is-afgarad ballaaran oo laga gaaro hirgelinta heshiiska 17-dii sebteembar ee sannadkani dhacay waxaa lagu yidhi qoraalka beesha caalamka oo mar kale dowladda federaalka ka dalbaday inay wada hadal la gasho mucaaradka islamarkaasina doorasho la wada ogol yahay la wada qabto farmaajihii kooxdiisa waxay ku qanacsan yihiin in ay dhinaca kale eegaan oo ay boobaan hannaanka doorashada iyagoo inkiray in ay dhibaato jirtay islamarkaasina gebi ahaanba dhagaha ka furaystay baaqa ka soo yeeraya musharaxiinta mucaaradka wakiilada beesha caalamka ayaa ka baxay kulanka iyagoo niyad jabsan waxayna ku booriyeen hoggaanka soomaaliya inay ka fikiraan ficiladooda laba jeer inta ay goori goor tahay ayaa lagu yidhi qoraalka kooban oo ka soo baxay shirka ay la yeesheen ra-iisul wasaare rooble qaar ka mid ah golihiisa wasiirada beesha caalamka ayaa niyad xun kala tagtay go'aanada madaxweyne farmaajo uu mar kasta qaadanaya islamarkaasina baaqyada ka soo yeeraya madaxdii asiga ka horraysay ee talada dalka u dhiibtay in uu dhagaha ka furaysto islamarkaasina magaalada muqdisho laga dareemayo saansaan colaadeed si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa iminka quuska taagan madaxweyne farmaajo islamarkaasina waxaa macquul ahay haddii doorashada oo booba in ay beesha caalamka gebi ahaanba iska fogeyso arrintaasi ay gebi ahaanba qaadacdo dhinaca kale dowladda UK oo ka qayb qaadanaysa mashruuc laga bilaabay magaalada muqdisho iyo kulan dhex maray safiirka iyo cumar finish guddoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed cumar finish oo sidoo kale ah duqa caasimadda ayaa magaalada muqdisho kulan kula qaatay safiirka dowladda ingiriiska u qaabilsan soomaaliya ambassador vender kulanka ayaa looga hadlay horumarka iyo mashaariicda caasimadda iyada oo si gaar ah labada mas-uul isku dul taageen mashruuca xal u helidda khilaafaadka xasilinta iyo nabadeynta safiirka ingiriiska master ben ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay intii uu kulanka u socday inay taageero ballaaran ka geysanayaan mashaariicda nabadeynta bulshada caasimadda taas oo uu wado gobolka banaadir labada mas-uul ayaa isku raacay inay si wada jir ahi uga wada shaqeeyaan fulinta mashaariicda kaasi oo looga dan leeyahay inuu nabad waarta ka abuuro caasimadda iyo guud ahaan gobolka waxaan kulan la qaatay safiirka dowladda ingiriiska u qaabilsan soomaaliya ben fender waxaan ka wada hadalnay horumarinta caasimadda muqdisho iyo xal u helidda xasilinta nabadeynta magaalada muqdisho ayuu yidhi guddoomiye finish oo qoraal kooban ka soo saaray kulankaasi dhinaca kale arrin naxdin leh meydka gabar kufsi iyo dil loo geystay oo laga helay duleedka caabud waakh wararka laga helaya degmada caabud waakh ee waqooyiga gobolka galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in shalay barraqadii duleedka degmadaasi laga helay meydka gabar 17 jir ahi oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka maqneed ehelkooda gabadhaani oo lagu magacaabi jiray ubax xuufar macalin yaxye ayaa waxa ay deganeed xaafadda ammaano ee degmada caabud waakh waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in habeen hore makhribkii ay gabadha qoryo ay dab ku shiddo ka doontay duleedka xaafadda hase yeeshee koox aana la aqoon ayaa kaxaystay ayaa lagu yidhi warbixinta dad ku sugan degmada caabud waaq ayaa warbaahinta u sheegay in gabadha loo kufsaday lana bireeyey lana soo dhigay duleedka xaafadda ammaano ee degmada caabud waaq islamarkaasina ay argagax ku noqotay dadka degmada caabud waaq wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamada booliiska degmada caabud waaq ay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyey falkaasi oo ah mid ku cusub degmada caabud waaq iyo deegaan anada hoostaga dhacdooyinka kufsiga iyo dilka gabdhaha yaryar ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay bateen deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha soomaaliya waxaana jira dad loo qabtay kiisaskaasi iyo kuwa weli lagu raad joogo si kastaba ha ahaatee arrintaani horey maysan u jirin inta uu talada madaxweyne farmaajo hayo ayay arrintaani soo baxday in gabdho yaryar ilmo yaryar la kufsado islamarkaasina la dilo